inta badan Man United ayaa fiicanoo City waa laga fiican yahay yaa taasna waxa ku cadeynaya recordska reer City ayaantan kuwa ka markaad la ciyaaraysaan way ka booleystaan way ka khatar badan yihiin ayaantan way ku buruunaynayaan xitaa Mandador kuwa aad u khatar badan Caawa Cavani حتى مرشال قبوي حتى عاوة صول لابنيا إذا كقولي روح إذا كل بدنا دور نكى كيفين دبرياها أو عجيبة أقول راح تقولي سورين قطر بدو إذا كنا قنا يا عاوة ما دام وكرسي كات كيمان دورة إنك استون لقصوا بالله بدورين لكن رحيم يسترين يسوي عيب أيام كاه يستمركوا بين تكوري ماذا مرض بكر عيسى عاوة هي عيارته وين وحيسوق قريدون تساعدوا مركا يتهاي سديد يا بركة بريهان عيارها وين بو إنجليز كتدوات كدربيكا سديد بركو سوقلا رنتي أسبوعي الصورة في دربيكو وارسكول الدقايي لكن أسبوعي الصورة في توتنهام يارسنال بان داوني توتنهام بان أتكاتي مركا رنتي قوله أي كوحو بالله بيان مركا رنتي عاوة جنبر كينو وكوركا كاوين لبدا مانشستراوين أقو كلهم بقوا باقية متكوثا دو عاوة بديو رجفي عمبو كسي لهانيا إن هوريال كانوا ترتموا قدوا من يولد هذا وعاهية هنقول وين باكها هوريال كان بربليج السنة كان إن يقول ليسان بيدونيان أو يقول ليسان تن يفرقوا سمركوا بحي هذا بقى عيارة تنوين عاو من يلتوحها كم قرنك يعني من يلتوحها عاو شكل يقلني كليا كفاني لكن مارشال وافدوا عيارة وعيارة أو عيارة قيب يكون قرية بالله oo labadan kooxood ay ciyaarayaan caawa sidoo kalena waxa halkiisa la fiiri doona dhanka kan City Aguero oo kursigeed ku soo bilowday ciyaartii Champions League markuu bedel ku soo galay goolali laakiin City wax kale dhaawac hadda ma jira marka laga reebo Kay Gundogan oo dhaawacan iyo Garcia oo ka maqnaanaya halkuwan Cavani halkiisa la fiiri doono Martial baana ciyaartan ku soo laaban doona labada Manchester ogow waxay doonayaan inay sanadkan u tartamaan ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta Premier League waxa la saadalinayaa Manchester gurigooda joogta in la garaaci doono City ay ku badin doonto 2 gool yabar inkastoo wada ognahay in Manchester ay aad u careysan tahay haddaba ogow Manchester United gurigooda markay lagu ciyaarayo kuma fiicna maxay leeyahay Manchester gurigooda Old Trafford 3 gool bis bay ku dhalisay dhammaan 19 gool ee Premier League xilli ciyaareedka Manchester ay dhalisay 3 kaliya ku dhaliyay Old Trafford macnuhu waxa uu leeyahay 19 gool oo Real ka dhaliyay sanadkan saddex bis bay ku dhaliyeen gagada Old Trafford waa dareemaysaa gurigooda markay ku ciyaareen xataa kuma fiicna laakiin Manchester United bariyahan way ka adag tahay City waana sababta isbuucii la soo dhaafay aan u lahaa iyo bariyahanba City waa lagu baqaa cidiyadu careysa marka laga taga xataa Man United bariyahan Man City markay Man United isla ciyaarayaan Man United waraw isku kicina micna Fernandes wala kan baga lagu sameynaya Banoniga la karoosaya Fernandes wala ya Martial kubadda ka dulqaadaya bariyahan City waa laga xoog badan yahay يعني كسينا لقى حق بدأت لذا مية ريكورد كاكو عدينية بريه فرقوس مركو بحي كدب حتى انتو جوجي مان سيتي ادو فعلان جرتين او بينادو يقراعي جرتين لكن بريهان عدوا وهوسيان مركا دربيين عياريان يونايتد اياب بدي سيسدح كميدا افرتي عيار لسو دافاي او اي لبادان كوحود حقاقي هور عيارين حقاقي لسو دافاي افر كلهم بي لبادان عيارين سدح كميدا ما يونايتد بعد كاتي او اي كو جرتو City horay iyo gadaal baa loo maray ciyaaraha Premier League waana markii ugu horeysay Man United horay iyo gadaal ay u martay kuwa kan muddo 10 sano ah sababta aan ku leeyahay City waa lagu baqaa bariyaan nimanka waraw isu kiirido markay idin ciyaarayaan isbirday ku waalayaan kan baago walid ku sameynaya nimankan iska jir Sheikh Mansuurow bariyaan qowad noqoteen baraf baad u muuqataan derbiyada kuma badin kartaan isboorisba idin soo garaacday nimankan Manchesterna iska jira way idin arkayaan way idin barteen waxaan maqli jiray islaga arkaaba us lagu garaaca marka ogow afartii ciyaar ugu dambeeyay 3 jeer baa la idin garaacay walibana horay iyo gadaal bay idin mareen Premier League waa waxa caawa City lagu tilmaamayo inay iska jirto ciyaartan balse taariikhdu ciyaartan ayaaba iska ah kooxda gurigeeda ku ciyaaraysa ayaa la garaaca ha caawa macnu City badanaysa laga jeeda sidee haddaba 6 kamid ah 8 ciyaarood ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen derby Manchester tartamada oo dhan markasta waxa badisa kooxda gurigeeda ku ciyaaraysa mooyaane tan kale waa badisa tusaalahan haddii caawi taxal la joogi lahaa United ayaa badin lahayd yacni ayaa badinaysa waayidan haddii la joogo Old Trafford City waa badisa marka kulkan waxaanu ka baranay kooxda hoomka ayaa gurigeeda lagu soo garaaca waa sababta sida caaw in la leeyahay City armayba ku soo garaacda Man United gurigeeda maxay kulka ayaaba ku sheegaya mar walba kooxda aweyga ah ee aan gurigeedu joogin ayaa badin jirtay una reediflis waxay caaw doonaysaa in kuwan ay garaacaan 3 ciyaarood isku xiga derby Manchester tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo 2009 caaw waxay rabaan 3 kulan isku xiga inay garaacaan hore iyo gadaal ay sanadkii hore idin mareen Premier League maanta idin saddexeeyaan وأنا ويا الباب كي حرق
runtii waxay noqonaysaa cayaar weyn oo muhiim bay noqonaysaa labadan kooxood markay caawa ciyaarayaan markaan aragno Manchester United inay guulahooda sii wadi karayaan ciyaartan ka hor xataa ciyaartoyga Manchester sida Bruno Fernandes iyo rag kale waxay aaminsan yihiin in ay mataqaana ay ku guuleysan karayaan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League sanadka kan waxay aaminsan yihiin horyaalkan inay gacanta ku dhigi karaan bay sanadkan u aaminsan yihiin kooxda Manchester United marka cidda hunguriga haya waxaana taas ay ka dambeysay maxay la ciyaari ugu dambeeyay United ay ciyaaraysay guulo bay soo hoynayeen oo waxay ahaayeen kuwa guuleysanay waliba qaar ka mid ah ciyaaraha ka Red Devils waxay sameeysay comeback bay sameeysay waxay ahaayeen kuwa comeback la iimaanay bay ahaayeen marka runtii ciyaarta caawa labadan kuwa u dhaxaysa waa laba ciyaar aad u khatar badan weeyaane mid kale ogow Manchester City ayaa ku soo badisay garoonka Old Trafford ee United 7 jeer ay ku soo badisay waa in ka badan kooxaha kale marka City aad bay u jeceshay garoonka iyo mid kale ogow waxa kulankan uu ka dhigan yahay waa kulankii 151 oo labadan u dhexmaraya horyaalka Ingiriiska 150 ciyaarood oo derby Manchester labadan ay ciyaareen United ayaa guul badan oo badisay 58 jeer City afar shan baynu adkaatay 47 jeerna waxa la galay bareejo ogowna United ayaa doonaysa inay 5 ciyaar isku xiga adkaato markii ugu horeysay tani Ole Gunnar Solskjaer bilowgiisii oo uu badinayay waqtigii ugu horeeyay kuwan u imaanayay intuu dhaxaysay December 2009 oo United badisay 6 ciyaarood oo isku xiga Manchester United ayaana waxa u ciyaari doona xidiga bisha ugu fiican Premier League ee Bruno Fernandes alla Bruno wax kala waa ninkaas waana waale ka war Ilaahay amarkii waxaa lagu leeyahay shalay wuxuu ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican ee Premier League halka Mourinho ku guuleystay tababaraha ugu fiican ee Premier League wuxuu yimaaday ogow ninkan bishii January buu yimaaday horyaalka Premier League weydii imise jeer buu ku guuleystay xidiga bisha Premier League wuxuu ku guuleystay 3 jeer haddaba la soco 4 sano ugu dambeeyay cidna manu jirin oo 4 jeer ku guuleystay macnaha cidna manu jirin oo ugu yaraan wax ka badan 3 jeer ku guuleystay abaalmarintan isagu wuxuu ku sameeyaa waxa kama taqaana kaliya كو إيه توم بلاد بوحن كسمانية ورحنا ما دام ما هي سكربان دلائي معارضو نين كان برونو فرنانديسا ووحكا الرنتي وسمتين أليس ويان كلي مانشستر حكومة هايستو ما ينتسوي ما دل هذا وحكو قولي سنة أبال بريتا بيشا يونايتد مركش هذا وحكو قولي سنة حتى بريمير ليغا يحوكو هايستان نين كان إذا كو عضو مالي نيسان كلي نحوكو هايستو ما ينتدو مالي نيسان وروحو حتى حوكو هايستان نين كان هوريال كيدا ما بريمير ليغا وحوكو هايستان مركو حالو ليهاي ما jiro ciyaartoy Premier League ka ciyaara oo ku guuleystay wax ka badan inta abaalmarino bal ninkan ku guuleystay Fernandes 4 sano ugu dambeeyay tani February 2020 baa Man United loo ciyaaraya waxaan u haystaa 3 jeer marka ma dhicin ciyaaryahan 3 jeer ka badan ku guuleystay xidig bish Premier League ma dhicin 4 sano ugu dambeeyay waxaan 4 sano ugu dambeeyay lagu sameyn ayuu isagu sameynaya marka ninkan waa qatar mid kale Cristiano buu u dhow yahayo Portugal garanaya waya Ronaldo Premier League joogay Cristiano 4 jeer ayuu ku guuleystay abaalmarintan hadda Fernandes 3 jeer buu marayay wuxuu doonayaa inuu record kan kala wareego ninka odayga buu doonayaa uu bareejay buu doonayaa Fernandes 3 Ronaldo 4 buu ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League marka ninkan bay haystaan Manchester oo inaba nu caadi hayn Bruno Fernandes waa ninka ugu muhiimsan caawa inuu haysto waa dhaliye waa caawiye waa kubad sameeye waa wax kasta هذا والله صعب فرنانديز وحو مان يونايتد سيي بريمير ليغا جول كبدن عيارتوي كاستا تاني مركو هوريال كيمادي يعني وعيارتو او جولاش بدن بريمير ليغا تاني مركو يمادي فبراير حتى صالح كفي عنيه صالح كلها وربيت كستو كفي عنيه امامدا نين كان هيسي ملهن كتوريس باي ليدهي يا عياريهن كستو بريمير ليغا كعيارا ninkan ku gool ma ahan marka laga soo xisaabay imaanshihi ninkan Premier League ila alaan waa ninka ku lugtay goolasho ugu badan Premier League wuxuu Maynad u dhaliyay 15 gool waxaanu Maynad u caawiyay 12 gool wuxuu haystaa goolasho ugu badan buu haystaayo runtii 15 ayuu ma taqaana yani ninka kan yani uu Maynad u dhalinaya 12 kalena waa caawinaya marka ninka kan waa ninka ku lugtay goolasho ugu badan horyaalka kan weeyaan ka City aadnayna war horta maxaa laga leeyahay City waxay eegaysaa guushii saddexaad isku xiga ay doonaysaa caaw inay gaarto markii ugu horeysay Premier League xilli ciyaareedkan City ogaan jirtay inay markii Premier League sanad dhaweyd qaadaysay Liverpool waxaad ogeyd in City ay badinaysay 16 ciyaar isku xiga ma badisay haddana si tabar uma lahan in 3 ciyaar isku xiga adkaan karto tabar uma hayso وصوت أن كل استقلاب قلبي نقطي ست سيد ورمع عمد بدنا ست وقت جبنتهم كله واقع
sanadka horyaalku qaadayeen company uu dhalaya goolka war dhowr iyo 10 ciyaar isku badinayeen hadda waxa leeyahay maanta waxay doonaysaa inay ciyaartan guuleysto si ay markii ugu horeysay waa ciyaareedkan 3 kulan isku xigay u adkaato oo waxaanu dhicin ka wadan ciyaareedkan 3 ciyaar isku xigay xataa ma inuu badin mid kale 7 gool bay dhaliyeen iyagoo aanan gool laga dhalin labada ciyaar la soo dhaafay ogowna ciyaarta tan waxa isha lagu hayaa ninkii Sterling dhacdhow ahaa Raheem Sterling hadduu Man United arko wasku yara shuuqa waxba kama keeni karay sababtoo ah Raheem Sterling 16 ciyaarood Premier League ku horimaaday Manchester United hal gool xataa kama dhalin dhacdhow waqtigiisa Liverpool iyo waqtigiisa City dhacdhow marna kuwa gool kama dhalin ka warnay inkastoo sanad David ku dhawaad inuu gool ka dhaliyo ilaahay amarkii isagoo shabaqi goolku asagii digaag joogiya wuu ka dhalin karaa ma dhalanayo ka war inkastoo dhacdhow iska sii ah oo gool khasaariyo ah hadduu Man United si arko waba si khasaarinaya aan ragno maanta waxay ku noqon doontaa hadduu kulkan gool dhali waayo kulkii 17 Premier League ku horimaanay United bay ku noqon doontaa isagoo aan kuwa ka wax gool ka dhalinayn ogow ciyaarto Ingiriis oo Manchester ciyaara Man United gool kaga dhalin derbiga Manchester derby tan iyo James Milner 2013 marka runtii waa ciyaar weyn caawa ciyaartan waxa isha lagu hayaa laba nin Bruno Fernandes iyo Kevin De Bruyne waa labada nin ee furaha waa guusha kuwa kan laakiin labadooda yaa fiican intii dhamaadkii xilli ciyaareedkii la soo dhaafay Bruno dadku wuxuu kaga yaabsaday inuu dhalnayo rigore after rigore waxaan dhihi jirnay walaalkiisba Ronaldo Ronaldo isaguna penalty uu gaadgaada marka Bruno wuxuu yiri taqaanaa runtii Man United ninkay soo gadatay waa specialist rigore wiirni ninku takhasusay rigorada macnuhu ku laga hadeenay Bruno yahay mid rigore uu gaadgaada bis buu ku tilmaamay kadib Bruno baa sanadkii la soo dhaaf ku joogay ninka wuxuu ku yiri meel baad iga dhacaysa anigu kali rigore ma gaadgaado leeyahay anigu kaliya penalty ma gaadgaado ya hadda ban horyaalka imaaday buu leeyahay waa sanadka soo dhaaf hadlaya markuu January maanay bay horyaalka soo dhaafay wuxuu yiri hadda ban horyaalka imaaday hal nin bis iga fiican buu waa Kevin De Bruyne marka laga hadlo fursad abuuritaanka waan anigu gadaal ka imaaday buu leeyahay Bruno bis iga fiican runtii bayna ahayd bal imagine oo yani ka fikir Bruno iyo De Bruyne hal xilli ciyaareed isla bilowday ladoodu yaa kubad awritaan badnaan doona marka ninkii gadaal ka yimaaday baxga wuxuu ma taqaanaa waran uu loo ma dhaliyo hal De Bruyne baa iga fiican buu yiri laakiin hadda xilliyeedkan labadoodu yaa qatarsan markaas gadaal uu ka yimaaday imaaji marka gadaal buu ka yimaaday sanadka la soo dhaafay saas Bruno uu cadareeyay ninkaane hadda uu fiirsan labadoodu hadda marka isla bilowdeen yaa qatar badan De Bruyne 9 ciyaar buu ciyaaray ninka la yiraahdo Bruno Fernandes halka ninkan uu 9 ciyaaray dhan goolash waxa badan Bruno Fernandes wara Bruno wax kala waaye tadaba gool Premier League ma dhali loo kala lugaa laga goynaa xuluga wax kala waa tadaba gool ayuu haystaa Fernandes halka De Bruyne uu haysto kaliya 2 gool dhan goolashu waxa fiican Fernandes hatta dhanka caawinta De Bruyne baa ku roo markaano De Bruyne xilaaradka wuxuu sameeyay 6 caawin halka Fernandes uu sameeyay 4 caawin ya abuuritaan badan gool fursad abuuritaan goolka yaa ugu badan iska dhaaf Premier League nin joogay Europe oo dhan ku fursad abuuritaanka badan weeyaan Fernandes Malwid isagoo ciyaara 4 daqiiqo wuxuu abuuray fursad ugu badnaa ciyaaryahan aanu ka sameyn xilciyaareedkan xitaa hadduu ciyaar 9 daqiiqo isagoo kaliya ciyaar 45 daqiiqo ayuu midda ku sameeyay waxa lagu leeyahay 35 fursad oo gool ayuu abuuray ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes halka De Bruyne uu abuuray kaliya 28 fursad waxay taas ka dhigan tahay ciyaartan ka hor labadoodu waxa qatar badan Bruno Fernandes marka laga hadlo goolasha iyo kubad abuuritaanka halkii inuu ku fiican yahay gool caawinta labadoodu caaw muhiim u yihiin labadan kooxood hadba khadka dhexe wixii ka dhaca hadba labadan jiritaankooda kubad abuuritaankooda caawinadoodu ayaa kooxdooda caawi karaya laakiin labadoodu inta uu gool dhali karo De Bruyne waxa ka badan intuu gool dhali karo Fernandes